waxaad noqotay the mayor of building bridges waxaad noqotay mayor of roads mayor kim magaraas wax walba sameeyay baad noqotay dadkan way kibreen waxba u qabanin meel fariiso baloodhada hadaa cunu kareyna rag cunayo siida nimanka meesha kale ku jira ee rag waaweyna u daa meesha ay biyaani war meesha hal fasax hargeysa dadkan jooga way kibreen dawladnimana ma yaqaana waxa way dawladda hoose waxbarashada bay la wareegtay way dhistay waxbarashadii caafimaadka macaha lagu wareejiyo dawladda hoose un baa imi ka shaqeysa wax kale shaqeysa meesha shaqeynaysa la haysta kor cashuurta ma bixinaya oo maqleysin cashuurta yaa la bixinin ay iskuula dardaarmaya cashuurta bay diiday in la bixiyo in magaalada la hagaajiyo diidayin maayar faraha ka qaad wax hays maayarku meesha cirra kaga soo baxay soo sulaha ummada u shaqee war dadkan waa bidi dadkan waa bidi wanaag ma yaqaana sharaf ma yaqaana maayar moow fariintayda sodig soo gaadho dadkan waxa weeye wada dhuxuleed mari barwaaqadan iyo hargeysa cagaaran ka bax lacagta ururi dhul walbana imika waad arkaysaa in meelo badan ay iibsadeen laynkii bileyska muuse biixi ay iibsadeen garoonkii timcade meeshii dhawayd waa la iibsaday iskuulka sheekh bashiir waa la iibsaday marka waxa weeye maayar waxaan kuu sheegay anuu dadka waxba u qabanay faraha ka qaad waxa weeye kii hore cuni jiray soolteeko caloosha weynaa kaasay u xiiseen waxaad qabanaysa lama arkayo wanaagaaga lama arkayo niyow meesha ha ku daalin 26 juunna meeshan aad dhisaysay waxaan ka faraha ka qaad waxaan hays dileen hays dileen ka dhaxbax waxa weeye magaalada wanaag iyo nidaam iyo dawladnimo waa la garan waayey dawladdu waxay ka shaqeysaa caafimaadka waxbarashada iyo magaranaysaa waxyaabaha magaranaysaa infrastructure ka dhismaha wadooyinka intaaba waad samaysay wanaag badan baad qabatay cid kula garanaysaa ma jirto dadkan waayo dawladdu waxa weey maanta economic-ga dhaqaalaha uu samaystay dawladdu soo arkaysaa dhaqaalaha ugu badan dalkii bay gelisay magaalada Hargeysa caasimad baa laga dhigay laakiin dad baa raba oo xiniya maayarka saa haysta ka daba qaylinaya cashuur yaan la bixinin waxaan yaan la bixinin annaga haddii cashuur la bixin waayo bal cidda ay ku xumaanayso walaal arki doonaa faaraha ka qaad baan ku leeyahay maayarka waay dagaalka barigaan gelaya maayarka waa la hadli doonaa insha Allah iyo dawladnimada waa ka hadli doonaa iyo good governance waa ka hadli doonaa way baabullaahina qodob baan ka oran doonaa isaga baabullaahi isaga baabullaahi deela maanta kolba qaad weyn qaad waxa weeye aniga fadhigayga leeg ayaad ku soo sawiraysaa war waxaan ku leeyahay baabullaahiow maamadii soo eegniyo maamadii ciise muuse hargeysa joogtay orodo soo eeg maamada annaga hanoo fadhiin jigjigey jigjigun baad ku leedahay waxaan baan ka sameynayaa waxbaan halkaa ka tooganaya wixii aad oran jirtay waxbaan tooganayaa toogashada maxaa ku dhacay war annaga jigjiga hanoo fadhiinniyo ma maqlaysaa baabullaahiow qaadkani waxaan dhex gashanay maxayd إنا لله وإنا ورني هو حاس كده قاد كأنت على يقول لي مارك أرضا ما مدي وتك نيو ما مدي وتك ما مدي بيا كسوق يسا عيسى موسى وتك حبان بدأ حكت وقنا يا ميت كودان كل حمار كربان وجورع يا ليجا هودا جوريا إن الكلمة هذا ولا شو سال لي يا بشر ليجا هودا جوريا وان مدرسة جو جينا يا وحن بان صمينا يا نيو هادي ريركا لقوما قون قف بقنا anu hargeysa markaan u socdo wallahi madaarkan ka digay wallahi hadii kale anigu ku meereysan ma ay jigjigeeyo mustafa akhtar baa madaxweynaha miir ka qaba ama hawa sha mahmiir qabadniyo we don't care niyo roohay soo qabsan ikad madaxweynaha mustafa akhtar baa saacad walba la maanaya wuu miir qaba wacaynkan hadda ayaa waalan muuse hoole haduu weelayay warniyo meeshan waxaan ku sheegay inaad meeshan baabullaahi yow haysku iloobi hargeysa ku sugeysa maamadii hooyo iyo reerkii waa inaad u tagtaa waxaan tagay magaraansa ay ku leeyahay daroor waxaan tagay arjoog iyo shabeelle iyo 29 iyo hargeysa maxay isu jiraa soomaad garan waxa doontaa la sameeyaa war hadduu dowlad gaariga caanowlaha soo raacniyo war gaaray wallahi aniga baan arintaa ku qoslay okay gaariga caanaha soo maxaa la yiraahdaa gaariga caanaha soo qaada cod ku soo noqonayaa biya war haddaa doonto gaariga ina qoti ma garanaysaa ina qoti war soo ina qoti muhiim gaariga ina qoti
عيسى قارق أنا سوق هذا محل مقيس قارق أنا هسوق هذا وريال قم نكيل قم ماشين قرين وال أنت وقفتني وحن كلي قارق أنا هسوق هذا أما يلقطي هذا أما كي كلام هو تي دي قال هم حلو رجلي محور رجلي كي كلام هو ورتي دي أما شامبو حيران كي ورني وقاريون بالو صور حلون تام قرات هذا مع سلية هاي والو قبنا إياه قواردة عانا هاي على صورة عا ماذا حنا ساسون بالله إذا ما قرأت ماذا حنا والله دوب تجيبي كم ماذا حنا ساس على قديك تام قرأت ماذا حنا والله دوب تام قرأت ماذا حنا والله سك دوب تا عدكو قرر إيسا مترتو عدكو قرر إيسا مترتو ماذا حنا دوبه قاري عانا هنا صورة مفهوم هرجيس ما قد صور حشتك ترى عدكو كل هذا كرتام مترتو لكن تيجي عن قادين تالي إن لله ورتو عوضي قل ما بارك يا بدو عو حين تل وحربان ملاك جيت كين تل لك عوري شو ما تقدر ورها دندي وأذقوا مرقان صن مراها ودنو هي ركوي استاجي تكلم ماشين تيجي بقول قفوا تجي ويكلوا شبان ملاين يا قف قات كمركو عنا ودنو باير استاجي ما قرت مركو عن كله ورجالين حنجة صرع كي عنا صرع مجال هذا سوق قلوا صادم تكو سوق ليه مجال هذا بالجال سوي أديكنا وحنا سميعي وكاميرا دقاتي ودوت كورد لا يستوي مرة هذا ده مالها كم ميري سنة سنو حللي نكبا مالها ميري سنة يا تي في دي وكاه اللي يا دوم أركب عليه هاري أربانو هاي قارن ودري يا قاري يا ودري وحنا سمي وعيب وحس نو أنا على جلابة هلا وحرنيو أنا وحرتان كلف تيسة ودريش نيو دتك قاربة حرتان ليا بني موكت تبى يسوق قرية نكبا حد دم بيجو جليسة عديل الحرام waxa weeye een magaraysa war midadii sheegay waxa lagu dalacay ma taqaana hadii lagu soo weeraro ninka weerarka ninka siyaasiga la soo weeraro ama xukuumadda ay ku soo weerarto ama ay ku xidho ama ay ku soo dhacdo dheelkaaga waxyaabaha darajo laga qaada waa meelaha darajooyin ku yeelan laakiin ma aha macnaheedu liin baa lagu sinay liinta meel lagu jiray marka habeenka koobad hadii lagu xidho laba habeen oo dambe wal iska ka sii deenay marka buuq iyo qeyradu batay magaalada Hargeysa hubka isdhaafo ayaa la sii deenay marka waa lagu dalacay darajooyin baa lagu helay waxaas aniga waxa ay igu sheekeen ninka maad xireysa xiritaan baad la tii oo naxbtahay wallahi ma aha wallah ku dalacay laakiin waxa ceeb nagu ah inuu sago jigjigayntu kolba habeen walba xaafad seexanaya inuu marka dambe soo noqdo oo yiraahdo mujaahid baan hayo halkaasan xabad kaga dhufanaya iyo لوك بان كتبي كربانو غوراعي ديغا هودا غوريا هلبلويش ان تريا وعاصم ما شقينيان هذا ما شغل هذا ما شغل ما شقينيان ان داز ويك بال هذا ما شقينيان سو ارنتاس نيكو هدو وخديليه با ليهي مخو غلي وير غيسا واركفتن كان نغ خرين باب الله يو ان قاد اسكو كاي سو صورين هرغيسا هداد ربطه كو قاي ku qeylo qaad ka halka la tag Mustafa Akhtar waa madaxweynaha amirka qaba waa la joogaya Mustafa Akhtar ilaa inta uu ku haynay war waxaan ku war mawduu soo saasma koodi waxaan ku sheegay kolba qaad anaga isku kaay soo sawirnay ag Hargeys horta waa inay ag meeshad ku dhalatay waa inay balan ee ku noqotaa qorshaha koobada waa inay ku noqotaa meeshad ku dhalatay balan A balan B iyo balan C saddexdaas ay jiraan marka waxa weey qorshaha koowaad oo Hargeysa noqda anuu Hargeysa hadaan imanayo arkaal iyo waxa la imoornay waan imanayaa oo ka soo dagay garoonka dokumentiga ayaan dhiibanayaa baasaboorka halkan u yaala ma garad tigir kana waan eeganayaa waan soo socdaa Hargeysa tigir kana waan eeganayaa Ethiopian Airways toos baan uga degayaa oo Hargeysa macnaha addis to Hargeysa waa saas nin magaaladii leh magaaladiisi leh markuu u ceydid ku leeyahay masalaha geelaaga ma ku xareysaa waa rudis ciida ku hilnisa waa iyo qofku malaarka Hargeysa waad garanaysaa waxa weeye qofku xaafadiisu ku yeelaa ma garad xataa isku xiri karaa in madan jooga kuma xiri karaan war aniga oo Soomaaliya safaarada ka shaqeyn jiray ayaa ka degay garoonka Hargeysa wallahi been idin shigmay safaarada Soomaaliya ka shaqeyn jiray xataa way garanayeen safaarada ka shaqeynay Soomaal garan way joogen garoonka ha wariye mawlid miya ware facebook wax ku soo qor jiray wali bariga facebook wax ku soo qor jiray sayidadeen ninkana safaaradu ku shaqeyn jiray miya la qabto qaar baad iga dabayay yaa qaban kara kuuma kaas nimaag joogay yiri yaa qaban kara de ninkan
marka ka soo xuba mid heer gabiile iyo waxba kale miya la qabtay ninka mar hadduu Soomaali ka soo Soomaad gab wallahi waan ka soo dig marka wax weey waxaan anigu idii sheegay een niyo meeshan hargeysa la leeyahay waa gurigeen ni weeyaan een ninkan na odaygaana waa in toos u hargeysa u taga hargeysa u qaadka haduu doono ku soo dhaxsawra laakiin dad dadka ba yaabay in halgu jooga jigjigu in la hada jooga hargeysa waxa u jirtaa in yar hadaa doonto marka kilibadaadi madaxaan halka ka tooganay halkaas wax ka tooganay dhabarkan wax xabad kaga dhufanay wallahi anaga dilna oranay inna lillahi war heeda war maxaa hadal laga tagay anuu midaadi sheegay waxa weeye haduu hadal ka tagay mar hore oo si adag u hadashay hadalkaagi hore waa lagu taagnaada laysma badbadalo halkaagi baa la taagnaada saar halgan baa xiray saar halgan wani horta ay dumarka soo qoray nuna aska abdi leley ka maaray doqanka war maxaad meesha eedada u keenaysaa saar halgan ma xiray kartaa saar halgan baa xiray sakula war dhageysta rag baan ka hadlayna anaga dumarka masaakiinta ah ee meherada hargeysa kule hanno sheegnaa yaro afgaan noo gelin saba saarina waxba la hadlimayna waa gabadh weeyaan meherad bay halka ku haysataa een anagu mid meheradaas anuu meheradaas mukhbaarada ma rabo inaan ka hadlo marka waxaan ku sheegay saar halgan iyo waxa ah noo soo qorin mukhbaaradaas waa la xiraya ilaahay baa nacay mukhbaarada ilaahay ma jecla ilaahay masaajidadu jecli ilaahay masaajidada iyo goobaha cibaadada lagu cibaadeysto ayuu jecli laakiin inna allaha laa yuhibbu almukhbara ilaahay mukhbaarada ma jecla marka aniga rag baan ka hadlayaa mukhbaarad iyo meel balaayo dhankiina lagu qaato oo cilaaj aniga hay soo qorin abdow ninkan leey way ku dhaartay war maxaa meesha waa tan waa markan waa jabnay markan maxaa jiraadeen mar haddii baad leedahay saar halka baa ku dhaartay inay xiraysan ninkaas waa ciidan jabaan markan waanu qadawan qirna markaas inkastoo aan anigu wax arag laakiin waxa weeye waa ceeb weyn min qonaysa in ay gabadha ku tiraado aniga xiraya marun baa horta waxas maruntaada waxas marunba waxas wuxuu kaba jiraan saara u dhaartay kulaha wallahi billahi tan waa ceeb niyo war arintaas ma jirtaa oo anaga horta midaadii sheegay nin walba waa ka hadlay dagaalkii sool ka dhacay 26kii ee 26kii August qof walba waa ka hadlay aniga ka hadlay oo difaacayay SSC waxaan midaadii sheegay 100 qof baa ka hadlay Puntland bay deegeen horta kuwan Puntland tagay maxaa loo xiri way hadiiba gabadhii baad aragsan baa la xiray Soomaaliga u baad aragsan waa la xiray maxaa lagu haystay danaybay u soo haystay gabadhaas iyo saasay loo haystay way hadaba ma dumarka reer gaara la xiraya kuwa kale ee tagay ee la og yahay inay tageen anuu ma rabo inaada heblaayo maxaa loo xiray ma oranayo laakiin dumar kale iyaguna joogay oo tagay Soomaa dumar badde de u baad oo qurmay tagin dumar kale tagin marka anaga taayada oo qurmay la qabanaya sharciyan muxuu yahay marka warni sharciyan lagu shaqeynayo anuu ma garanayo ee leley baabulaahi inay meesha soo galay baabulaahi horta inuu toos u galay baabulaahi waxaan ku diidanahay waa inuu meesha toos u galo hal xiraad bal markaas la isweyman doonaa lama xiri kare Soomaad garan gabadhii tagtay Puntland ee u baad aragsan waa la xiray kuwi kalena farxiya fiska may farxiya fiska iyadu shaashada garaaca farxiya fiska waxa u dhalatay waa hawiye Soomaa farxiya fiska may ku darina farxiya fiska waa gabadh hawiye ah mamursadeed misaab galbay tro aduu farxiya fiska yahay gabadh farxiya fiska leeyahay soo hawiye ma yihiin inay mursadeed baan jecelahay misa abgal I don't know way igraan arraala joogta iraan arraaladuna waa murusadan malaynaya iraan arraale yadu way joogtaa meesha way hargeysa joogtaa mar walba way tagtaa meesha doontay tagtaa yadu waayna waa qadaad weyn may waxaan iraan arraale hawiye miya mise waayo horta qofkan waan ku wareeray taas taa waan ku wareeray ma nin baa qaba meesha waxay u timaado mar way tagaysaa Muqdisho Garoowe meeshay doontay martaa taasuna cid qabatana wali ma aragtay